بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام ولا ليال مركا ugu horeysa ilaahay baa mahad iska leh. ilaahaygi mar kale noo suurtageliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. waxaannu soo haynay mawduuceena ciwaankiisu ahaa maxaa lanoo abuuray ayaan ku soo dhex jirnay. maxaa lanoo abuuray su'aal ayaa ka horaysay, waxaana ka dambaysay su'aal. maxaa lanoo abuuray waxaa ka horaysay su'aal. inta aan lana abuurin shalay intaanan dhalanin xaggeen ku maqnayn. su'aasha labaadna haddase adduunyada waan joognaaye maxaan u joognaa, maxaa lanoo keenay. su'aasha saddexaadna adduunyadan waan ka soconnaaye xaggeen u socnaa ee maxaa naga horeeya. intaas ayuu mawduuceen ahaa. su'aashii koowaad oo adduunyadan shalay inta aanan dhalanin xaggeen ku maqnayn waan ka soo jawaabnay. midda labaad oo adduunyadan hadda waan joognaaye maxaan u joognaana waan ka soo baxnay. waxaan u soo gudubnay adduunyadan waan ka soconnaaye waa meesha mustaqbalka ugu dambeeya qof kastaba xaggeen u soconnaa. maxaa adduunyadan ka dambeeya? qof kasta wuu og yahay markuu dhinto inuu aakhiro aadaayo. waxaa laakiin rabnaa inaan ogaano aan ka soo sheekaynaynay aakhiro maraaxisha la maraayo. marxalada koowaad waxaan soo sheegnay inay tahay marxalatulqabri, qabriga in la maraayo. xaaladda labaad waxaan soo sheegnay marxalada la yidhaahdo annafkhu fi suuri, buunka oo la afuufo wixii adduunyada dambeeyey oo la halaago la baabi'iyo. marxalada saddexaad albacthu bacda almowt, dadka oo dhan in la soo wada saaro. xaaladda kale almaxsharu, bankii qiyaamo oo layskugu imaanayo. xaaladda ku xigta alxisaabu, alshafaacatu, dadka in loo shafeeco si meesha looga kala dareeriyo. xaaladda ku xigta waa xisaabtii. xaaladda ku xigta waa miisaankii. xaaladda ku xigta mu'miniinta ayaa la imtixaamayaa. xaaladda ku xigtana waa siraadkii. siraadkana qof kastana wuu marayaa oo ilaahay qur'aankiisu uu ku yidhi wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya humma nunaji aladiina attaqow wa nadaru aldaalimiina fiiha jithiya. marka xaaladdaasina siraadka laba ayay u kala baxaysaa. qaar oo aayaddaba ay caddaysay, kuwana ilaahay badbaadinaya, kuwana meesha ku hoobanaya. naarta waxyaabaha lagu galaayo waan ka soo hadalnay. qof naarta galaayo oo ku waaraaya iyo wixii acmaasha loogu waaraayo, iyo kuwa naarta inta markii lagu soo gubo kadib dembigooda markii laga soo gubo kadibna maxaanku idhahda laga soo saaraayo. waxaan u soo gudubnay jannadii, dadkii soo gudbay oo siraadka ka soo gudbay. jannadii waan ka soo sheekaynay iyo tilmaamaheedii. haddana waxaan fiirinaynaa waxaa la yidhahdaa tariiqun ila aljanna, dariiqii jannada lagu tegi lahaa
waa waddo socoto oo siraadka kor maraysa. waxa waaye ugu dambaystana qofka ilaahay ka badbaadiya janna ayuu aadayaa. marka waxaan fiirinaynaa dariiqa jannada lagu galaya. maxaa yeelay markii meesha la tago jannada markaasi lama shaqaysanaayo. wixii horay qofka u soo qabtay waaye ayaan ka hadlaynaa. ilaahay fadligiisa oo uu annaga dadka addoommaha uu ku tafadulay waxaa ka mid ah, iyo cinaayada ilaahay subxaana wa tacaala uu annagana siiyey. wuxuu ilaahay noo muujiyey oo noo caddeeyey jannada arrimaheeda ayuu noo caddeeyey. ilaahay waxaa kale uu noo caddeeyey adduunyada inta aan joogno jannada nicmadeedii ayuu noo tilmaamay. waxaa kale uu adkeeyey oo ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sheegay jannada markii ahlu jannaha ay galaan inay ku waaraayaan. waxaa kaloo ilaahay uu noo caddeeyey markii ay jannada ay galaayaan ay ku waaraayaanna ayagoon wasakhaysanayn oo aan dhoobaysanayn oo aan waxba lahayn, nadiif ah. waxa waaye nuqsaan ku jirin. waxa waaye ayagoo dhan wada kaamila ayay jannada galaayaan. ayagoo maxaanku idhahdaa bilaa xarrin walaa bardin, kuleyl la'aan iyo qabow la'aan. jannada ilaahay waxay galaayaan tacab la'aan, daal la'aan iyo buuq la'aan iyo rafaad la'aan iyo caajisnimo la'aan iyo odaytinimo iyo duqnimo la'aan. intaas waaye. marka faljannatu maljannatu, jannadu maxay tahay? walfirdowsu malfirdowsu, firdows maxaa la yidhaahdaa? maxay tahay? maxaa ku ogeysii waaye? marka ilaahay uu ka sheekaynaya qiyaamaha, alqaaricatu, tii wax garaacaysay oo wax kawinaysay. mal qaaricatu, maxay tahay qaaricada? sidii oo kale waaye. aljannatu, jannada, mal jannatu, janno waxay tahay maxaad ka garanaysaa? jannada waxaa ka mid a firdows. firdows waxay tahay maxaad ka garanaysaa? waxaa la yidhahdaa laa mafiila laha, wax la mida ma jiro. fa hiya nuurun, waxa waaye jannadaasi waa nuur. nuurkaasoo yatala'la'u oo birqanaayo oo ifaayo. wa riixaanatun, udeeg waaye, caraf waaye. tantahizu oo ka soo burqanaaya. wa qasrun, jannada waxaa ku taalla saro. sar ayuu qofka leeyahay oo mushayadatun oo la adkeeyey. wa nahrun, jannada waxay leedahay webi. webigaasoo mutaribun, oo waxa waaye wa nahrun mutarib, webi oo aad u buuxo oo idiraab ku jiro. wa thamratun nadiija, miro nooc kasta ah oo bisil. waayahay wa xalalun kathiirun, wa zawjun xasnaa'un jamiila, lamaano wanaagsan oo xurulciin wanaagsan ayaa meesha jooga. wa xilalun kathiir, waxa waaye maxaanku dhahdaa billado oo qurux badan oo aad u fara badan, oo billadahaasi dahab iyo fida ah. iyo lamaano wanaagsan. wa zawjatun xasanatun oo xasnaa'a, oo aad u qurux badan, jamiila. wa faakihatun, jannada waxaa taalla waxyaabo lagu raaxaysto, faakiho. iyo wa khudratun, khudaar ayaa taalla. iyo waxaa kaloo yaalla wa xubratun wa nicmatun fii maxlatin caaliya bahii'atin. waxaa taalla maxaanku dhahdaa nicmooyin fara badan, meel sare saaran oo qurux badan, oo ifaaya oo qurux badan. fii jannati cadnin, nagaadidii meeshii lagu jannadii lagu nagaanayo. cinda maliikin muqtadir, allihii maliigga ahaa oo muqtadirka ahaa agtiisa ay leeyihiin. banaaha, waxaa dhisay ilaahay subxaanahu wa tacaala. banaaha allaahu, ilaahay ayaa dhisay. jannadaas ilaahay baa diyaariyey. wuxuuna u diyaariyey lilcibaadihi almuttaqiin, addoomihiisa muttaqiinta ayuu u diyaariyey. axsana binaa'in, dhismaha ugu wanaagsan. wa mala'aha, ilaahay jannada markuu dhisay wuxuu ka dhaamiyey oo ka buuxiyey min karaamaatihi, karaamooyinkiisii.
wa raxmatihi naxariistiisii iyo wa ridwaanihi raallahashadiis ayuu ka buuxiyey. waa yahay banaaha jannada waxaa dhisay ilaahay subxaana wa tacaala axsana binaa'in dhisid wax la dhiso waxa ugu wanaagsan ayadoo ah wa ajmala waxa waaye ilaahay wuu qurxiyey wa ajmala banaa'in wax la dhiso waxa ugu qurux badan oo ugu wanaagsan wa atamu binaa'in dhismaha ugu taamyeelsan wa akmalu binaa'in dhismaha ugu kaamilsan ayuu ilaahay ku dhisay. wa kayfa laa yakuunu daalika muxuusan saas u noqonaynin? wa hiya jannada waxay tahay waxaa lagu dhisay labinatun bulkeeti oo min dahabin. bulkeetiga wax lagu dhiso care iyo shamiindo iyo ciid iyo waxaas ma aha, dahab waay. wa labinatun min fida waxaa la saaray bulkeeti dahab ah, bulkeeti fida ah. waa yahay malataaha almisku malaatuha waxyaabaha shamiindada oo waxa waaye lagu dul dhisayna oo dhagax dahabkaas iyo fidadaasina waa miski, geedka carafka miskiga la yidhaahdo. shamiindadiisa waa miski waaye. wa xasbaa'uhaa ciiddiisana allu'lu'u walyaaquutu jawharta lu'lu iyo yaaquudka la yidhaahdo waaye iyo waljawhar. wa turaabuhaa ciiddeeda waxa waaye xasbaa'uhaa quruuruxyadeedii jaayiga lagu dhiso. macnaha waxaa la yidhi bulkeetiga waa dahab iyo fido ayaa iskula jiraa. shamiindada lagu dul dhisaayana waxa waaye oo waxa lagu dharoobaayana waa miski. qaruuruxyada ama waxa waaye jaayiga lagu dhisaayana allu'lu'u walyaaquutu waljawaahir. intaas ayay isku jiraa. luul ayaa la yidhahdaa, yaaquut iyo jawhar, intaas ayaa iskugu jira. wa turaabuhaa ciidda lagu dhisaaya jannada azacfaraanu waxa la yidhahdo zacfaraanka waaye. wa saqfuhaa saanqaafkeeda meesha laamiyeriga ama la saaraayo maxaanku idhaahdaa carshuraxmaani, saanqaafkeeda ilaahayga naxariista badnaa carshigiisii ayaa saanqaaf u ah. ghurafuhaa jannada qowladaha la galaayo mabniyatun waa la dhisay. yuraa daahiruhaa waxaa laga arkaya daahirkeedii muuqaalkeedii kore min baatinihaa gudaha ayaa laga arkaya. wa yuraa baatinuhaa gudaheedana waxaa laga arkaya qurux keliya min daahirihaa muuqaalkeedii kor. waxaa la yidhahdaa man dakhalahaa qofkii jannadaasi ilaahay naxariistiisa uu ku galo, qofkii gala jannadaasi yancamu wuu nicmaysanayaa. nicmo waxa waaye yancamu wuu nicmaysanayaa walaa yab'asu maxaanku idhaahdaa nicmo wax ka soo horjeedana arki maayo. ma baasaysan wax uu baasaystan arki maayo. waa yahay wa yakhludu qofkii jannada galaaye wuu ku waarayaa. laa yamuutu mana dhimanaayo. waxaa kaloo la yidhahdaa laa tablii hiyaabuhu dharkiisa ma baaliyoobo. ahlu jannaha dharka ay ku labisan yihiin dhar baaliyoowaaye ma aha. sida bini'aadamka adduunyada markay joogo dharkooda markay muddo haystaan uu ka baaliyoowaayo oo uu ka duqoobaayo maaha, dharkooda ma duqoobaayo. walaa yafni shabaabuhu dhallinyarnimadiisana ma baaba'ayso. nabigeena sala allahu calayhi wasalama xadiisulqudusi la yidhaahdo wuxuu noogu sheegay acdadtu waxaan u diyaariyey buri ilaahay licibaadiya asaalixiin addoommahayga susuuban waxaan jannada ugu diyaariyey maa laa caynun ra'at waxaan weligeeda il arag walaa udunun samicad waxaan weligeedana dheg maqlin walaa khatara calaa qalbi bashar qof bini'aadan qalbigiisana waxaan weligiisa ku soo dhicin. huma qara'a haadihi alaaya aayaddan ayuu akhriyey. ilaahay wuxuu yidhi tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. ilaahay markuu ka sheekaynaya jannada, dadka jannada galaaya tilmaamahooda, ilaahay wuxuu yidhi tatajaafaa junuubuhum
dhinacyahooda waxaa ka fogaanaya cani ilmadaajici meesha jiifka firaashka uma badna waay jiifkooda waa yar yahay waa yadcuuna rabbahum rabbigooday baryaayaan adduunyada markay joogeen dadka jannada helaaya khawfan ayagoo ilaahay ka cabsanaya cadaabkiisa wa tamacan ayagoo naxariista ilaahay iyo jannadiisa damcaya ayay ilaahay baryaayaan wa mimaa rasaqnaahum wixii aannu ku arsaaqnay qaar ka midana yunfiquuna way bixinaayaan ilaahay wuxuu idhi falaa taclamu nafsun nafi ma oga kama warqabto maa ukhfiya lahum wixii loo qariyey oo min qurati acyunin indhaqabowsi ah naf kama warqabtaa layidhi maba ogaba ma qiimayn karto nafta adduunyada joogto waxyaabaha ilaahay ugu talagalay oo ku indhaqabowsan doonto jazaa'an juusu waa la abaalmariyey dadka noocaasa jazaa'an abaalmarin ayaa la abaalmariyey maxay ku heleen bimaa kaanuu yacmaluun wixii ay shaqaysteen yaa ilaahay ugu abaalguday camalkoodii ma gooyo jannada laakiin abaalmarin ayuu ilaahay jannada u siinayaa abaalmarin baa la yidhahda jazaa'an abaalmarin waay qofka masalan haddii uu wax uu la yimaado wixii uu la yimaadayna lagu qanco waxaa la siinayaa abaalmarin wixii uu shaqaystay ka xoog badan ayaa la siinayaa macnaha waxa waaye shaqada iyo camalka iyo waxa la qabanaayo nicmada ilaahay ma gooyaan laakiin ilaahay maadaama uu raalli kaa noqday wixii aad soo samaysay wuxuu ku siinayaa abaalmarin naxariistiisa darteeda ayaad ku helaysaa suuratu sajda aayadda 16 ilaa aayadda 17 uu ilaahay ku yidhi jannada dhexdeeda waxaa yaalla kullu maa yuriiduhu almar'u waxa qofka uu rabo oo dhan ayaa jannada uu ka helaya wax allaala waxaad rabto qofka wuxuu rabo oo wayatamannaahu wax kasta uu qofka uu tamaninayo maa allay leh haddaad heli lahayd uu dhahayo ayuu helayaa bal wa fawqa maa yatamannaahu weliba waxa uu tamaninayo wax ka sareeya ayuu helayaa walahu waxa uu leeyahay fiiha jannada dhexdeeda aydan maa tashtahii nafsuhu wax allaala wixii naftiisa ay ishtihayso oo ay jeceshahay ayuu leeyahay wa taladulu bihi caynuhu ishiisana ay ku qabowsanaysa ayuu leeyahay ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi wa fiiha jannada waxaa yaalla maa tashtahiihi l anfusu wax nafta ay ishtihaynayso oo ay rabto ay jeceshahay wa taladulu acyunu indhahana ay ku macaansadaan ay ku macaansadaan wa antum fiiha khaaliduun marka naf baa laga hadlaayay haddana adigaa lagula hadlayaa wa antum idinkana fiiha jannada aad gasheenna fiiha jannada dhexdeeda khaaliduuna waad ku waaraysaan suuratu zukhruf aayadda 71 ayuu ilaahay ku yidhi nabigeena sala allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi mawdicu sawtin fi ljannati khayrun min addunyaa wamaa fiiha mawdicu sawtin jeedal meel la dhigo oo filjannati jannada dhexdeeda hal jeedalka ama shaabuug waxaad tidhaahdaba cabirkiisa oo jannada qofkii helo waxaa la yidhaha khayrun min addunyaa wamaa fiiha adduunyadan oo dhan iyo waxa dhex yaallo oo dhan meeshaasi mawduca aad ka heshay jeedalkaasi ama shaabuuggaasi la mida ayaa ka khayr badan taasna waa mid waayo marka sidaas oo kale ilaahay fadligiisa oo annaga uu nagu tafadulay iyo ilaahay cinaayadiisa oo ilaalinta ilaahay annaga uuna ilaaliyey bana anna bayna lana fi kitaabihi calaa lisaani rasuulihi macnaha min cinaayatihi bina annaga ilaalintu ilaahay uuna ilaalinaayo an bayana lana waxa waaye fiiri fadliga ilaahay bay ka mid tahay in jannadii lagaaga sheekeeyo iyo ilaahay ilaalinta uu annagana ilaalinaayo oo ricaayadiisa annagana ricaayadaynaayo wuxuu ilaahay noo caddaynayaa kitaabkiisa qur'aanka kariimka uu noogu caddaynayaa iyo wa calaa lisaani rasuulihi sala allahu calayhi wasalama rasuulkii uu soo dirsaday carabkiisa uu noogu caddaynayaa alturuqu waalmasaalik alturuqu waddooyinka iyo walmasaaliku meelaha la maro allatii tadulluna na tusaysa wa tahdiina na hanuuninaysa ayuu ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa noogu sheegay
sunnada rasuulkana noogu sheegay ilaa tariiqi aljanna. ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo caddeeyey kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka waxa waaye altariiqu waalmasaalik. tariiq waddada layidhahda, masaalikna meesha la maro oo waddada iyo meesha la maro oo na tusaysa ama nagu hanuuninaysa dariiqii aan ku tegi lahayn jannadaasi qiimaha badan, kitaabka ilaahay. wa fii hada alkitaab, kitaabkan qur'aanka waa tariiqun ila aljanna. waxaan ka hadlayno mawduuceenna uu yahay tariiqun ila aljanna. waa yahay intaasi waxyaabaha maxaanku idhaahdaa in laga sheekaynayo waxay ku imaatay fadliga ilaahay iyo ilaahay kaalmadiisa, biwasfi aljannati wa ahliha. waxa waaye in la tilmaamo jannada iyo dadka jannada galaaya. waalacmaalu asaalix, acmaasha saalixada ah allatii takuunu tariiqan lilinsaan, oo dadka qofka bini'aadankana ay u noqonayso ila aljanna, jannada waddadii uu ku aadi lahaa. waxa waaye intaasoo dhan ilaahay subxaana wa tacaala ricaayadiisii waxyaabaha aan soo qaadanayno ayaa waxaa ka mida marka. waxa waaye dariiqaasi markii laga sheekaynayo altariiqu ila aljanna, waxa waaye in laga sheekeeyaay ilaahay fadligiisa waaye, nicmada ilaahayna siiye waaye. marka taas darteeda marka waxyaabaha jannada faa'iidadeedii iyo nicmadeedii waxay keenaysaa marka in ilaahay subxaana wa tacaala la kaalmaysto. waxaan ilaahay kaalmaysanaynaa waxa waaye maxaanku idhahdaa ilaahay kaalmadiisii kadib markii mawduucan laga hadlaayo waay ilaahay subxaana wa tacaala kaalmadiisii kadib aayado qur'aan ah ayaan soo qaadan doonaa, ayaan ku caddayn doonaa, oo aayadahaasi kulligooda waa tayibaade. wa kulluhaa tayib, alaayaatu tayibaat, aayado qurxoon. wa kulluhaa qur'aanka aayadihiisa oo dhan waa tayibe. wa majmuucatun, oo la soo ururiyey oo laga soo ururiyey haddana waxyaabaha aan soo gudbin doono min alaxaadiisi asaxiixa, axaadiista saxiixda ah oo ka sugnaatay rasuulkeenna sala allahu calayh wasalama. wa kadaalika waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa bacdu alaahaari, aahaarta waxyaabihii la soo guuriyey baa la yidhaahdaa qaarkooda, altayiba, waxyaabaha wanaagsan oo la soo guuriyey, dadkii walwanaagsanaa laga soo guuriyey yaa maxaanku idhahdaa ayaan soo qaadanaynaa. aathaar waxa waaye aayado qur'aana iyo axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalama, rasuulka sala allahu alayh wasalama axaadiistiisii qaar ka mid ah, iyo aathaar dadkii walwanaagsanaa oo walwanaagsanaa laga soo guuriyey. markii intaas oo dhan aan ka hadlaynana baryada ilaahayna way la socotaa. ilaahay annagoo weydiisanaynaa inuu ilaahay ka dhigo, annaga naga dhigo iyo dadka dhan oo muslimiinta ah, raggooda iyo dumarkooda oo dhan, inuu ilaahay naga dhigo dhammaanteennaba min sukaani alfirdowsi alaclaa, jannada meesha ugu dambaysa alfirdowsi alaclaa kuwii galaya inuu ilaahay naga dhigo. innahu calaa daalika qadiir, ilaahay waa awoodaa, awoodna waa u leeyahay dadka muslimiinta raggooda iyo dumarkoodaba inuu geeyo. wa bilijaabati jadiir, in ilaahay uu ajiibana waxa waaye wuu ku habboon yahay ilaahay subxaana wa tacaala. taasi marka waxa waaye markaan horudhac uga dhignay tariiqun ila aljanna, waxaan fiirinaynaa sifatu ljannati wa asnaafu naciimihaa, jannada ilaahay sifadeedii, tilmaanteedii, iyo nicmooyinka ilaahay jannada dhex dhigay asnaaftooda say u kala qaybsamayaan. imaamu ghazaali raximahullaahu wuxuu yidhi waa yahay raximahullahu maa mulakhasihi, wuxuu yidhi iclam anna tilka daar, waxaad ogaanaysaa daartaani jannada waaye, allatii curifat humuumuhaa wa gumuumuhaa, tilka taas addaaru alatii curifat humuumuhaa wa gumuumuhaa waaye tuqaabiluhaa daarun ukhraa. tilka taas daarta jannada waxay muqaabil u tahay, waxa waaye adduunyadan daar waaye, xaggana waa daar kale. daartaani adduunyada yuu ka bilaabay oo la yaqaano, oo waxa waaye humuumteeda la og yahay, murugteedii la og yahay, waa yahay qamigeedii. tuqaabiluhaa, daartaasi waxaa muqaabil u ah oo daba taagan daarun ukhraa, daar kale.
fata'ammal marka fiirfiiri daartii adduunyo waad aragtay daarta aakhirana oo jannada ana bal fiiri fata'ammal naciimuhaa nicmadeeda fiiri wa suruuduhaa wa suruuruhaa faraxeedana fiiri fa inna min bacdi maa axlaahumaa istaqarra laa maxaalata fi alaakhira waxaa la yidhaahdaa fa inna min bacdu intaas kadib waay min axadihimaa midkooda istaqarra wuu sugnaaday laa maxaalata fi alaakhira shaka la'aan aakhiro waayahay faistahara alqawmu min qalbika bituuli alfikri fii ahwaali aljaxiimi marka waxaa la yidhahdaa cabsida oo qofka uu cabsanaayo qalbigaaga oo mar walbaba fekerkaaga maxaan ku rahdaa uu ku dheer yahay jaxiimo iyo awaasheeda iyo cabsidii aad ka qabto waayahay wastanthara alrajaa bituuli alfikri fii naciimi almuqiim liahli aljanna liahli aljanaan wasqi nafsaka bisawti alkhawfi naftaada kaxay adigoo ku kaxaynaya cabsida jeedalka cabsida ku kaxay cabsidaasi ku garaac waayahay bisawti alkhawfi waayahay wa qadrahaa bizimaamiha alrajaa hormari hoggaankeedana u qabo meesha waxaad ku garaacaysaa sawdka aad ku garaacayso jeedalka aad ku tumayso naftaadii waa inuu cabsida ilaahay ahaato hoggaanka aad hor jiidaysana alrajaa adigoo rajaynaya ilaa siraati almustaqiim jidkii mustaqiimka ah ayaa u hoggaaminaysaa fa bidaalika tanaalu almaliku alcadiim waxaad gaaraysaa allihii boqorka aweynaa wa taslimu min alcadaabi alaliim cadaabkii xanuunka badnaa waa ka badbaadaysaa haddii naftaada cabsida ilaahay aad ku garaacdo oo jeedal aad uga dhigto hoggaanka aad ku waddana siraatulmustaqiimka aad ku toosido oo ku hoggaamiso ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisaad ku guulaysanaysaa waxaad ka badbaadaysaa cadaabkii weynaa ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ahaaday fatafakar fii ahli aljanna waaye tafakurka fii ahli aljanna wa fii wujuuhihim watafakar marka waxaad ku fekertaa fii ahli aljanna ahlujanna ku feker iyo wa fii wujuuhihim nadra wejigooda oo nuuraaya bal feker annadratu naciim nicmada nuurkeedii ay leeyihiin waxa waaye nadrada nuurka wejigooda nuuraaya waxaa la xidhiidha yusqawna min raxiiqin makhtuum waxaa laga waraabinayaa waxa waaye isha raxiiqulmakhtuumka la yidhaahdo ayaa laga waraabinaya min raxiiqi almakhtuum muttaki'iina ahlu jannaha waxaad ku fekertaa waxay ku dangiigayaan macnaha kursajiif waay cala al araa'iki sariiro oo kursajiif ah ayay ku dangiigaan mansuubatun calaa atraafi anhaarihi waxa waaye sariirahaasi waxa waaye kursajiifkaasi oo ay ku raaxaysanayaan waxay ku safan yihiin calaa atraafi anhaarin webiyada afarta webi oo jannada lagu sheegay awaay atraafteedii ayay meelahaasay ku safan yihiin calaa atraafi nahaar madrudatun waayahay bilkhamri waalcasali wa maxfuufatun bilghilmaani waalwildaan waxa waaye waxaad ku fekertaa dadka raxiiqulmakhtuumkaasi ishaasi waxa waaye weli waxaa u dheer ayagoo ku dangiiga cala al araa'iki sariiro oo kursajiif ah waxaa lagu safay min atraafi anhaarin webiyaal darafkooda geesaskoodii ayaa lagu safay waayahay waxaa la yidhaahdaa mudradatun bilkhamri waxaa laga buuxiyey khamro webi khamro ah malab caano biyo intoo dhan wa maxfuufatun waxaa ku hareeraysan webiyadaasi waxaa ku hareeraysan bilghilmaani waalwildaani carruur oo waxa waaye u khaatimaysa maziinatun bilxuuri waalciini waayahay maziinatun waxaa lagu qurxiyey
bilxuuri alciini xuurulciinkii gabdhihii xuurulciinta ah min alkhayraati khayraadka alxasaan oo wanaagsan ka'annahunna waxaad mooddaa alyaaquutu waalmarjaan waxa waaye jawharta loo yaqaano yaaquudka iyo jawharta marjaanka la yidhaahdo ayaa waxa waaye meeshaasoo dhan ayaa ka buuxa waa yahay kalyaaquuti waalmarjaan waa yahay xurulciintaas waaye waxyaabaha lagu qurxiyey alxasnaa waxaa lagu xardhay oo lagu qurxiyey ka'annahunna waxaadba mooddaaba ayagoo dhanba alyaaquutu waalmarjaan jawhartaasi lam yadma'inna insun qablahum walaa jaan waxa waaye ma uusan taabanin hortooda ahlu jannaha xurulciintaasi loo kaanay qof bini'aadana kagama hormarin jinnina kagama hormarin iska baddaaye waa yahay aaminaatun min alharami xurulciintaasi waxay ka badbaadeen inay duqoobaan ma duqoobayaan waxa waaye aaminaatun min harami duqnimona way ka badbaadsan yihiin maqsuuraatun fi lkhiyaami teendhadoodii oo ninkoodii ay ku sugaayaan bay ku kooban yihiin huma yudaafu calayhim waxaa korkooda dawaafaya ahlu jannaha calayhim korkooda wa calayhinna iyo xurulciintaba waxaa korkooda waxaa lala dawaafaya lala wareegayaa biakwaabin koobab iyo wa abaariiqa ibriiqooyin jalmado iyo wa ka'sin weel oo min maciinin il burqanaysa xaggiisa ka ahaatay baydaa'a mid nuur ifaysa waaye ladatin lishaaribiin ladatin mid macaan waaye lishaaribiina kuwa cabbaaya waxyaabaha ay waxa waaye wiilasha ay wadaan wax aad u macaan waaye way macaansanayaan wa yatuufu calayhim ahlu jannaha waxaa kor wareegaya khudaamun khaadimiin wa wildaanun carruur marka carruurta iyo khaadimiinta adeegaysana tilmaantooda fiiri ka amhaali lu'li'i almaknuun waxaad mooddaa lu'lu jawharta lu'luda layidhaahdo oo galkeeda ku jirta oo aan qof gacantiisa taabanin ayaad mooddaa waxaas oo dhan maxaa la yidhahda jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun waa abaalmarin maxaa lagu abaalmarinayaa wixii ay soo shaqaysteen macnaha waxa waaye barwaaqadan iyo waxa waaye naciimkaani camalkoodii uma qalmee macnaha waa abaalmarin waaye ilaahay baa ka abaalmarinaya jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun waxayna ku dhex jiraan fii maqaamin amiin meel aaminah ayay ku jiraan fii jannaatin wa cuyuun jannooyin iyo ilo burqanaaya fii jannaatin wa nahar janno maxaan ku idhahdaa jannooyin iyo webi ayay ku dhex jiraan fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir meel wanaagsan maqcadu sidqin ayay fadhiyaan weliba cinda maliikin muqtadir ilaahigii maliigga ahaa oo qaadirka ahaa agtiisa yanduruuna waxay daawanayaan fiiha jannada dhexdeeda ilaa wajhi almaliki alkariim ilaahigii kariimka ahaa wejigiisii ayay daawanayaan ay ku raaxaysanayaan waqad ashraqat fii wujuuhihim nadrata annaciim ayadoo ay ka iftay macnaha wejigoodii nicmada waxaa ka muuqanaysa nicmada wejigooday ka muuqataa lidhi waqad ashraqat waxaa ka iftay fii wujuuhihim wejiyaashooda waxaa ka soo birqanaya nadrata annaciim nicmada nuurkeedii laa yarhaquhum qataratun walaa dillah mana daboolaayo dullinnimo iyo liidasho ma arkaayaan bal cibaadun mukramuun waa dad la karaamaynaayo la maamuusaayo waay bianwaaci taxafuwi min rabbihim yatacaahaduun waxa waaye waxyaabaha waxa waaye nicmooyinka tirada badan yatacaahaduuna waa yahay ayay maxaan ku raday ku raaxaysanayaan fahum ayaga fiima ishtahad fahum ayaga waxay leeyihiin fiima ishtahad anfusuhum wax allaala wixii naftooda ay ishtihayso khaaliduuna way ku waarayaan waxaa kaloo u dheer laa yakhaafuuna fiiha jannada dhexdeeda intay ku jiraan cabsi ma hayso ma cabsanayaan
kama cabsanayaan maxaan ku idhaahdaa waxaan inay ka dhammaadaan kama cabsanayaan wax kale walaa yaxzanuuna mana murgaayaan waxaan amaan lagaaga daba imaadaa barwaaqadaani ma jirto wahum min raybin waxa waaye min raybi lmamnuuni aaminuun waxay ku jiraan meel aamina ayay ku jiraan fahum yatanacamuuna way nicmaysanayaan wa ya'kuluuna way cunaayaan waa yahay min acamatihaa waaya min acamatihaa waxay cunaayaan oo ay maxaan ku rahda ku raaxaysanayaan adcimadeedii raashinkeedii ayay ku raaxaysanayaan wa yashrabuuna haddana waxay ka cabaayaan min anhaarihaa jannada webiyadeedii waa yahay labanan caanay cabaayaan oo aan isbeddelaynin wa khamran khamro ayay cabbaayaan oo aan lagu wareerayn wa casalan malab oo aan lagu yaxyaxoonayn waayahay fa yaa cajaban waxaa wax lala yaaba ah waayahay minman ya'minu bidaarin haadihi sifaatuhaa waayahay wa yuuqinu biannahu laa yamuutu ahluhaa walaa taxilu fajaayic biman nazala bifanaa'iha walaa tanduru alaxdaathu bicayni tagyiiri ilaa ahliha fakayfa ya'nisu bidaarin sidee buu u weheshanayaa guri qad adana allaahu fii kharaabiha ilaahay uu idmay inay baaba'ayso sidee buu u dooranayaa macnaha wax lala yaabo waayo fa yaa cajaban waa waxa wax lala yaabo ah minman qof yu'minu rumaynaya bidaari haadihi sifaat daartan aakhiro oo timaantan leh qof rumaysan oo wa yuuqinu haddana yaqiinsan biannahu xaqiiqada jirtana laa yamuutu ahluhaa ehelkeeda inaysan dhimanaynin haddana yaqiinsan walaa taxilu lfajaa'icu waxyaabaha fajiciyana aan ku imaanaynin biman nazala bifanaa'iha xataa barxaddeeda qofkii jooga oo aan waxyaabo fajciyana aan arkaynin walaa tanduru alaxdaathu aan fiirinaynin axdaastana bicayni tagyiir isbeddel ishii wax laisku beddeli lahaana aan la imaanan ilaa ahliha kayfa ya'nisu sidee buu qofka u weheshanayaa bidaarin guri oo qad adina allaahu fii kharaabihaa ilaahay admay inay kharaabayso adduunyadan sidee buu u weheshanayaa wehel uga dhiganayaa wayahni'u bicayshin duunaha muxuu nolosheedii jannadaasi barwaaqada sokadeedii muxuu hani iyo bogaadin uga dhiganayaa walow lam yakun fiiha hadduusan ahayn ilaa salaamatu alabdaani baddankiisa badbaadadeeda maahane wax kale hadduusan helin maca alamni min almowti isagoo oo aamin ka ah dhimasho waaljuuci gaajo iyo waalcatashi oon iyo wasaa'iri asnaafi alxadfaani waxyaabaha soo derisaaya oo dhan la kaana jadiiran intaha wax kale hadduusan ka heli lahayn waxaa ku habboonnaan lahayd bian yahjura addunyaa bisababiha inuu adduunyadan iskaga haajiroodo arrintaasi sababteedii hadduusan jannada wax kale uusanba ku helaynin ilaa inuu baddankiisa naarta ka badbaado keliya hadduu helaayo amni inuu ku noolaado oo macnaha dhimasho uu ka aamin noqdo gaajo uu ka aamin noqdo oon uu ka aamin noqdo waxa waaye waxyaabaha dhacdooyinka kale uu ka aamin noqdo haddaan wax kale uusan jannada ka helin lakaana jadiiran taas ayaa waxaa ku habboonaan lahayd inuu adduunyadaani iskaga jeesto uusan ku mamanaanin bian yahjura addunyaa bisababiha sababteedii wa anlaa yu'thira in uusan calayha uusan dooranin waayo madsarama waxyaabaha maxaan ku dhahda iyo waxyaabaha oo min daruuratin kayfa wa ahlahaa mamlu'atun aaminuun kayfa xaalka sidee buu yahay wa ahluhaa ehelkeedana muluukun boqorro ay yihiin intaa haddaanba la helin waxaa waaye ka badan baaba meesha taalla kayfa xaalka sidee buu noqonayaa waay wa ahluhaa jannada ahelkeedana muluukun aaminuun boqorro ayagu yihiin aaminiin ah wa fii anwaaci sururi faraxa ama sariiraha noocyadeeda keliyana mutamaticuuna ay ku raaxaysanayaan lahum fiiha jannada waxay ku leeyihiin dadka maa yashtahuuna waxay naftooda ishtihayso wahum waxay leeyihiin bifanaa'i alcarshi carshiga barxaddiisii yaxduruuna way xaadirayaan wa ilaa wejhi illaahi alkariim ilaahay wejigiisana yanduruuna
way fiirinayaan wayanaaluuna waxay gaarayaan binnadri ilaa wejhi illaahi alkariim ilaahay wejigiisii inay fiiriyaan maa laa yanduruuna macahu waxyaabaha oo maxaanku idhahdaa aysan arkayn ilaa saa'iri nicmi aljanaan jannada nicmooyinkeeda kale ka soo haray walaa yaltafituuna ilaahay nicmadiisi wejigiisa markay arkaan nicmadii oo dhan waxay ku iloowaayaan waay wahum calaa dawaamin waxay ku jiraan daa'imnimado bayna asnaafi haadihi nicam marka halkan ayaan ku joojinaynaa qaybtan oo adariiqu ila aljanna meeshaasi ayaan ka sii wadi doonnaa ilaahay ha nagu anfaco ilaahayna ha nagu hanuuniyo waddadii aan jannada ilaahay aan ku tegi lahayn haadaa wabillaahi tawfiiq wallaahu calaa maa aquulu wakiil wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh